قدر كليا إيه متشاء إيه لدورتي إيه أفق بيشا كوال لكرتا إني كم متشفق عرياشا إيه دقنكي وقدر أوهو قاميو سلطان أحمد عثمان عدقودي لان يرادة بيشا كرحجز إيهو أوك دلكي داوعي إيه حاليكي شرعي درداها إيه آي حكومة دو كنجيستي چون إيه أغس دمان مسؤوليات قبوت فلاسي دعي وحاله أو أن عندنا لمرتيني حكومة ده هو جابي مصبيح. خلا سعانود بنتي سو يستعين أي رأي سو مالن مدورينه مايا ماي أردن أم نجي أو ها مسؤوليتي دولة أي دولة كوكول دراي ستاي إن أي سكتو. كنت ذكر يا بروت بحث سنة تعال كنت جاب وعمل سوسة. dan yarada beesha ka hadhis waxay cod dheer ku taageersan yihiin dhamaan qodobadii guud iyo guud ee mustaqbalka beesha ka hadhis iyo gudida guud ay soo saareen maalintii 19kii bishii 2aad waxaad xasuusatiin maxamed kaahin wixii uu ku hadlayay ee u lahaa waxa la hayaa rag argagixisa in walaashaasi waxaan leeyahay ku yaraadka u haydeen iyo ku yaraadashan saasane u meetiin oo wajigiina ay uga dhuntaan in aad ku waalid tihiin kulan balaaran oo isku yimaadeen dhalinyarada haldoorka iyo labeenta mid ka mid ah beelaha dega Soomaaliland waxa ay si mugiye miisaale u taageereen goon ay soo saareen gudida beeshooda iyo sidoo kale salaadintooduba waxa ay sheegeen dhalinyaradani in gudidaasi ay tahay tan rasmiga ah ee beeshooda matashay isla markaana ay barbar taagan yihiin goanka ay ka soo saareen xaaladda laascunad ka taagan intii ay ka talinaysay Soomaaliland waxa ay dalka gelisay duruufo qalafsan iyo xaalado qas iyo qalalaaso siyaasadeed iyo mid amniba leh waxa god dheer ay ku rideen tala wadaagii wadajirkii xasiloonidii siyaasadeed iyo nabadgelyadii dalka shantii sanadood ee ay talada dalka gacanta ku haysa xukuumadda Muuse Biixi waxa dhaqan u ahaa in la abuuro khilaafyo bulsho iyo kuwa iskood u yimaada inaanay u xalin sidii loogu talagalay taasina waa tamaanta midheedii aynu hayno ee jirtaanka Soomaaliland khatarta ugu jiro dhalinyarada beesha ka hadhis iyagoo og dilkii dhaawacii iyo xaligii sharci darrada ahaa ee ay xukuumadu ka geysatay juun iyo ogos 2021 ka dhacay magaalada Hargeysa Burco iyo Ceergaabo waxa ay markii hore tacsi u direysa dadkii ku dhintay dagaalka ka socda Laascaanood eheladoodii iyo qaraabadoodii dhalinyarada beesha garxajis waxay qabaan in dhalinyarada bulshada reer Laascaanood la mid yihiin kuwii Hargeysa Burco iyo Boorama waxaana aad iyo aad u xun yihiin falalka axmaqnimada ah iyo ku taragalka ah ee ay xukuumadda Muuse Biixi ka geysanayso magaalada waxaanu nahay dhalinyaro la dareen iyo damqasho ah bulshada reer Laascaanood bulshada magaalada lagu laayay waxay ka mid yihiin kuwii lagu laayay magaalooyinka Hargeysa Burco iyo Ceergaabo August 12 dhammaan mas'uuliyadda gabowdfalaasi dhacay waxaa leh oo aan cidina la martiini xukuumadda uu hoggaamiyo Muuse Biixi dhalinyarada beesha ka hadhis waxay cod dheer ku taageersan yihiin dhammaan qodobadii guud iyo guud ee mustaqbalka beesha ka hadhis iyo gudida guud ay soo saareen maalintii 19kii bishii 2aad labo dhalinyarada beelaha ka hadhis waxay soo jeedinayaan in Soomaaliland marxalad khatar ah marayso marxaladana waxaa dawo u noqon kara in cidda dalka gelisay talada laga wareejiyo Soomaaliland nabadbaada ayay u baahan tahay waana in laga badbaadiyo xukuumadda uu hoggaamiyo Muuse Biixi qodobka saddexaad dhalinyarada beesha ka hadhis waxay soo jeedinaysaa shakhsiyaadka cuqaasha sheeganaya ee xukuumadu kolba meel isugu keenayso si ay uga hor yimaadaan go'aankii gudida guud ee garxajis inay ka waantoobaan arrintaa mowqifka iyo taladana uga dambeeyaan gudida guud sida wadajirka ah loogu doortay shirweynihii beelaha garxajis qodobka afraad dhalinyarada beesha garxajis waxay u arkaan
ereyga argagixiso ee xukuumadu ku baan ku banaysanayso dhiga bulshada iyo burburka magaalada Laascaanood inuu yahay islaakii lagu xasuuqeen shacabka magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Ceelgaabo 12kii August taasoo ay xukuumadu saxaafadda ka sheegtay in musharaxiinta xisbiyada mucaaradka dalka ay soo galiyeen kooxo argagixiso ah oo xamar ay ka keeneen arintaas oo ilaa hadda aanay cadeynteeda keenin xukuumadu iyadoo wasiirka arrimaha guduhu uu sheegay in uu mas'uuliyadda uu qaadayo haddii aanu keenin cadeymaheeda lambar shan dhalinyarada beesha garxajis waxay soo jeedinayaan madaxweyne Muuse Biixi cimri kuuma harin da'baad joogtaa madaxnimo heshay shan sano ah ayaa dalka maamulaysay xoolo la'aan iyo dhul la'aan kuma hayso oo waxaad haysato marka laga yimaado qarankaa ku damaanad qaaday noloshaada sidaa awgeed cimri tagay ceeb laguma sagootiyo ee si dalka iyo dadka loo badbaadiyo waxaanu kuu soo jeedinaynaa in aad iscashisho badbaadada dalka iyo dadka u tanaasusho ugu dambayn dhalinyarada beesha garxajis waxay si weyn uga xun yihiin qabiilada iyo qabyaaladda xukuumadda Muuse Biixi sida weyn ugu kala qaybisay bulshada Soomaaliland waxaanay ugu baaqaysaa guud ahaan dhalinyarada Soomaaliland in lagu ciyaarayo ay khatar ku jirto qarannimadeenni mustaqbalkeenni aayaheenni iyo qarannimadeenni sidaa awgeed sidaa aynu u mudowno in aynu mustaqbalkeenna badbaadino kana badbaadino xukuumadda Muuse Biixi xaaladda qalafsan dalka gelisay dareenkeenna iyo codkeennana ku muujino isu soo bax nabadeed oo wada jira waxaanu si buuxda u taageersanahay dhammaan qodobadii iyo go'aamadii ay soo saareen guddida guud ee beelweynta qarxajis iyo mustambeedkeedu waan inu ayidsani waanu taageersanahay guddiga keliya ee matasha ee la doortay ee afka beesha ku hadli kartaa ee magaca beesha loo doortay inay ku matasho fagaarayaasha ee dhaqankii waa guddida uu hogaamiyo Suldaan Axmed Cismaan Cadegude guddidaas oo keliya ayaa mandheed u haysataa inay ku hadasho afka beesha guddida waxaa la doortay 2016kii waxaa sidoo kale lagu doortay shirkii gacan libaa waxaa guddida loogu cusboonaysiiyo lagu doortay shirkii 25kii Oktoobar 2022kii ka dhacay magaalada madaxda gobolka Togdheer ee Burco anigu waxaan ahay qoyahanka beesha qarxajis waxaan ka mid ahaa doorkii iyo ergooyinkii ka qayb galay shirka waxaanan ka mid ahaa dhalinyartii ergooyinka ahayd ee dooratay guddida iyagaana masiirkayga nagu matala iyagaana afkayga ku hadli kara iyagaana meedhiirkayga haysan kara go'aan kastay soo saarana waa go'aan kasta oo ay ku matalaan beelweynta qarxajis walaalahayaga reer Laascaanood la dareen baan nahay waan la damqanaynaa iyagaanu la dareenahay iyagaanu la damqanaynaa xukuumadda waxaanu leenahay waar fallaadhi gilgilashaydiin kagama godee mas-uuliyadiinni aad ku fashilanteena ka galgalalina idinka ayaa lahaa mas-uuliyadda waxaanu maxay ka bilaabmadeen reer Laascaanood ma intay soo istaageen ay yidhaahdeen Soomaaliland ma doonayno maya may odhan amnigii oo ahaa mas-uuliyaddii dowladda ayay dowladdu ku guuldaraysatay in ay sugto waa tuma beesha Soomaaliland ee aqbalaysa in haldoorkeeda la midhmidhaysta mii jirtaa waa maya reer Laascaanood waxa weeye xaq bay u leeyihiin in amnigeeda la sugo xukuumadduna way ku fashilantay waxa weeye xukuumadda Muuse Biixi madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo ee ka horreeyey heshiis buu caynaba kula galay Professor Cali Khaliif galay waxa heshiiska daaqada ka tuuray heshiiska waxa la doonayay inuu fuliyo Muuse Biixi heshiiska waxa daaqada ka tuuray Muuse Biixi isagaana ku fashilmay sidaa daraaddeed waxaan leeyahay Muuse mas-uuliyaddaadii ha ka galgalan aad ku fashilantay odayaal baad madaxtooyada maalin dhaweyd aad lahayd odayaashii baa nabadda shuruud ku xidhaya war dalkan odayaal looma dooran Muuse ayaa lagu doortay waana ku fashilantay mas-uuliyaddaadina kagama gaban kartid inaad kolba tiina jiidho mas-uuliyaddani waa taadii Laascaanoodna xalkeedu waxay ku xidhnayd inuu madaxweyne xilkasa kursiga Muuse ku fadhiyo laakiin madaxweyne xilkasa oo midnimadii uu jirka Soomaaliland ay danaynaya kuma fadhiyo laakiin waxaan leeyahay shacabka reer Laascaanood haniyo jamina niyadaan idin kala jirnaa dowladda leedii baa iman doonta xukuumadda leedii baa iman
وأنا أقول إن إذا سامي حق الله إذا نرمي وأنا ذيك كرابينا إن الأمن جينا للصبين لكن إن شاء الله وحن رجينينا إن هاي إمن طهنان لذيك الدرينة وأمن جينا للصبا بقر عادلة علم ميسان له يعرض الله يا إلهي عرشي الوريا وكاقع عبر ميلو أنا أرى الله هذا يا شيخ هذي إمجعين حراشي إلما هذا الرجال أما هذا الرجال إذا كان أفكي يجمعها صوميرا أو نسك صوم مسيحين هلو سو جوابنا تقال كالله سعانوت كالسعداء وحلوكو تلقى لي مقالو يفربضا أو سومالي لانين وقدعو وحال حسوستين محمد كاهين هبين هبين تكمي ذاتو سو استاقي وحي وكو هدناي أي أولها وحال الله حيا رك أرقق حساء إلا إما كميات كهيسان مياتك هايسان وحالله إذا كنت لك لما في ليا وادقران إيسان وادوكتين وشددي هذا الكالك لها رير لا رسعانوت نمتبان ليهي إذن لا ترين بانو لهي وانو ذي كحون لهي وان كحون لهي وحي ذو كل عي بقول كيبا بقول سوري بان دي لين هاي أداتين ولا رضيو وامد يرسوس أرتكو دليقو متشا قرحاتي سهان سلطان عدقو دوو قاميو وان كرر عسان نهاية دان نهاية دان يرادو ريسو مالانا مدل يرادا قرحاتيس إنا يقو متلان كرسيقا إنا يقو آمد أنا نكو قاري كرو يقو قاري كرار إن أضياشا إرده وريقا يسو شيال ميديو نما متلان هادان لاي دان يرادا قرحاتيس ناقو ممتلي كران قوانا يقو سوا سارين نمان كالا وحان متلا قرحاتيس إما متلان وحان يقو متليا دارتاي شخصي قرحاتيس آدارتاي مجيرو وحن دارتي السودان عدا قدي ينتو مثلو يا ينتو هجاميو إن حكومة دنا محلة يا هاي واتكو فشل متن إن عدم تشان شعب غير صار واتكو فشل متن إن عدم بدو هذا السودان وانا كعدين ما وانا ده سو سارن كل يوم بيرمت بحاتس هي أكثر سارن هلا تكثر تا قبل كسر إنا لقطع رأسنا أبو عمدا. سيدنا الله أنا كعدين إنا كنت ذكريا بروت بحاسين إتحال كنت جاب أبو عمدا سوسلطة. أنا هو سلطان دي سلطان كلاها. كار كي هو كار كلا مكين في على. مين كمان كار كلا في على لكن كريس. شكا لقصات وارتن. وارتكازوا بحاس كنت روح. وحنا سيد بحلو تاجرسنا هاي. وأمدي كصوب حي ورمرتيات كي كصوب حي بيروي تكر حجز كنت دودة تلواناتي إيه هو جامي سودان أحمد عثمان عبد الله عدكودي وحين أوجنا هاي كنت ده كلية إلى دارتي إمان ديدو هاي ستة إيه كر حجز كأنت وتهاجي إيه شروينا اللي قط دارتي إيه مسير كي ومتن يربيتان كلو أهم من إيه نو هو جاميان إنا يهين كنت ده هو جامي لا سودان عدكودي وحين أرسل بحلو تاجر سنة هاي لما قضبتي كصوب حي وانا وحي نقوم مثلاً هدانو نهاي بيلوي تقر عجز إن علاتك تهيقن الله سعانوت وحي نقوم نهاي سيدة يخو بلابنتي وحي نقوم نهاي علات الله سعانوت وحي كب بلابنتي مظاهرات لقود لأي نمدى ليرا مظاهرات كنا واكي كدعي قبل دو سوماني لان ما ننتهي اللي مظاهرات اي لها موسو حلك اسكليب وحي كب بلابنتي وحي تاقيين ما ترهي الله سعانوت قضب حقه أيها اللي قلها يوي تاقيين قضب حقي وحوي ورع علن كسر غير سومال لانو علن كسومال لان بانو هرسناي ناي امني كيغ مخالو سوغوي او ديلي لو ليهي دد ان هيبتود لغرينين با هلدور كيغ لينيا غوديداس وخا ليي حقو marka afka la qabto feedo ka dilaha waxay noorkayna maanta waraaq social media maraysay oo ay soo shaambadeeyeen oo iyagu ay soo saareen qayb kamidi oo ay ku raali gelinayaan xisbiga wadani ee yiraahdeen guddidaas u dabada ka wada iyo beelow ay tagar xajis iyo guddidooda ay ku raali gelinayeen waxaan u arinnaa taa xaq iyo feeraha ka dilay ayay iyaga dhexdoodii ay saysta iyagoo blendedi hoos yeelan briiska ay ku cuneen inay rabitaanka ka hadlaan beesha gar xajis qolada ayuu kamaan dadkiina haysta ee wado saxayno haysu un banorta dhamaantayo walaan hayska fadhiyo oligi niyagaana matala qoladan kale hal su'aal baan weydiinayaa kooxda malaama ee media wali de lagalama hadalo meela facebook iyo baastay wax lagu soo qorun bay arkaanay balaa fariintiina gaadsiiyo waxa weydiinayaa horta odayaashaas markii gudidayda rasmiga hadasho waxa iyagu markaa dambe u soo kacaan markii hore miyaanay aqli lahayn talada dalka miyaanay wax ku darsan markii hore waxay ugu hadli waayeen intay mar walba jawaabto
قرعني عندنا هذا كيس متلين ما نبى أضي أرشل ترى ميت بحق لا توقرعني من ما نكوا رساس كلا توقرعني برال كبينا أسوي كيف كم يشين قرعي الله يش برال يشين تكلم ما يانو فافاي أو ده ترى إن أنتي هم بعض ما يشين سكيل قصة هذا الشيء وما أنتوا أبين إني أركض هم بتن نمرك عالي هاي ترسم تيجي سوق قرعان وهم ما كنا ولا ريسكارم في عن ساس كلا خير كورن سامو بيجترون وأردت كأو شيء إنه نقص هذا كي هي جمع سحميشين تا ولكن يجب ان يكون هناك من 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 يكون من يكون هناك من يكون هناك من يكون هناك من يكون الشركة اللي يرد اللوج الشركية ما هي ما أنت مدفع كل عيا رصاص تلاس على كل عيسى إن ما أنت واحد الله هي هدي ثلاث رجاح نص بس كتب دنيا بعد السهاش اللي هي إيه مكوا حلو يا قرن كيا كلا قرط مبصي قرن كوار ما يساق وين كل دنيا ما أنا لاس على قرن كبر ده سوني قالوا بس المال إبراهيم شاكر سي بي تي في هرجيزة.